محمد مدحوينه حسن الشيخ محمود مدحوينه احمد محمد اسلام مدحوينه عبدي حسن عبد عوالي حسن عبد عبد حسن عوالي قيبديد مدحوينه علي عبد الله عصبله سنه الرضا حليوان ندى قبلها دلني رضا اخيار تبضني هلك جوكت دمانتين وسلامتين سلام تكذب عن رباني كما يشاء أن تضبط أن أنك سودوي حمر إدي كل اللي تود كريه أنك سودوي نيس نك اللي سودوي نهاري ما مركا إن أبا وفر حسن أرونتي حفلة دان وحن كما العلنا يا إن أخيار السوق أبغى بسي أو مدحون علم مهدي محمد ومدني هاي ونوي هاي وحي نوتها شرف وحي نوتها إن الوكرامي حلك أي مسؤولية ده عن هينو وحن كم هاد علني نارنتي أنتي سو قام قابسي أنتي سو أجيبتي رنتي إن سر نوع عنو كلا لقبته سيد الله شيء استجا فرين كفلان فرين تاس أنا وانا inta maqanna weyna la aragtaa waxay muujinaysaa Soomaali inaysan kala marmin isu baahan tahay aan tashanno oo yeynu kala tagin saas aanagu qaadan annagana intaas aan u nimid dareenka dadku waa isku mid mid joogay xamar iyo mid maqanba waxaan filayaa dadkan ma aha dadkii looga sheekeyn lahaa maraxiis la soo maray intoodaba mas'uuliyiintii iyo dadkii xilkaska ahaa oo xaaladdaas la soo macaamilayay waliba intii ugu wanaagsanayd ee wanaagga ka tilinaysa maanta halka fadhida wixii nagu dhacay way nagu wada dhaceen wax tagana tiigsimaad ma laaliyo shalay shalay ahayd maanta iyo berri ayaa tala nooga baahan talada aan u baahannahay waxa weeye ugu muhiimsan inaan ilaashanno inta aan soo qabsanay oo aan xasiloonida maanta yar ee aan haysano aan ku soo gaarnay inta aan haysano inaan ku faraadeegno inta inaga dhimanna aan ka wada tashanno waan hubaa dadaalkaas dadku siyaabo kala duwan inay ugu kala jiraan laakiin waxaa cad qof walba meeshiis hadduu ka qabto si gaar ah inaysan waxba hagaagin in talada la ballaariyo oo talada la badiyo ayaa muhiim ah runtii saad ogtihiin xaaladda hadda taagan oo fariimaha badan ee halka laga jeediyey fariinta ugu muhiimsan waa fariinta doorashada doorashadu 4 sanaba mar inay dhacdo waa udubdhexaadka xasiloonida siyaasadeed ee soomaalidu maanta haysato qof walba oo damiir leh kaasi way gubaysaa xumadda xilliga doorashada dhacdana waa wax iska jira oo dadka waxay u qaybsamaan kuwa doorashada raba in la doorto iyo kuwa saaxiibadoodii ehelkooda la jecel in la doorto marka waa lagu wada jiraa xumadda doorashada laakiin waxaa la rabaa mar walba si miyir qabta oo deganaasho ku jirto oo runtii wixii meeshii la joogo hore uga dhaqaaqaysa in hadba lagu eego waxaad ogtihiin fariimaha halka waxaa ka baxay dhuusama reeb hadda dhuusama reeb in la tago ragga hadda naga muuqana walba waa wada joogi jireen horta aniga axmed aa sabab u ahayd dadka maqoro dhuusama reeb yimid annaga ahayn saaxiibadan hadda waa maqan yihiin waan u sheegaynaa inta badan in runta la isku sheegaa fiican dhuusama reeb kow dadka yimid annaga ahayn laba annagaa joognay saddex dadkii gogosha dhigay baan ahayn haddaan ka maqannahay horta weli nooma furmin annaga hadda waa furantay dhaheen laakiin annaga weli waaba noo furantahay maxaa yeelay gogol aan annaga wax ka lahayn gogoshaa wax ku leedahay xataa haddaa maqnaato waa lisla sugaa marka hadday cid laabta ay jirto annaga ma ogina hadda ciddaasaa la weydiinaya horta laakiin annaga waa noo furantahay ulajeedadeedana waxa weeye dad soomaaliyeed in looga tashado
waan qabnaa oo marar badan baan siyaabo kala duwan u sheegnay oo dhuusamo reeb wan iyo tuuba ay ku soo baxday in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, in mid laysla ogol yahay ay dhacdo. Intaas waa lagu celceliyaa. Waxaan kaloo qirayaa si aan laysku dhex yaacin dadka u haysta mandate-ka oo hay-adaha dowladda markaas ama mas-uuliyiinta ka ah ayaa horta talada laga sugayaa. Dadka badan ee hadda hadlay hadday gacantooda ku jirto annagana lama hadleen. Waxay la hadlayaan waa dadka mas-uuliyadda markaa jooga. Marka runtii in si fiican loo maqlo dareenka dadkana waa muhiim. Intii aan joogay xamar, sida la sheegay, dad badan baan arkay. Anoo maqan baana dareenkooda ogaa, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ama hal wada jooga ama la maqnaade waa isku dareen. Dareenka laga walwalayo waxa weeye war meeshaan joognayaan dib uga dhicin ee aan hore u soconno. Talo walaalnimaa lagu wada socon karaa. Dadka markaa xilka haya kuma ceebaysna in ay xilka mar labaad doonaan. Inay ka shaqeeyaan si ay isleeyihiin waad ku guulaysan kartaanna kuma ceebaysna. Laakiin waxaan rabaa proseska loo marayo inuu noqdo equal opportunity. Ilaa adi keliya maa cidda tartamaysa. Haddaaba cid kale aadan u baahnayn inaad tartantid uma baahnayn oo doorasho qabatid. Haddaadba ogtahay in doorashada inaad rabtid inaad qabatid, waxaa lagaa rabaa proseska inuusan kaa khaldabin oo proseska uu sax ku socdo. Qof kastana markaas uu fursadiisa halkaa ka helo. Adigu waaba kaga sii farawacan tahay oo waxa laga yaabaa inkastoon doorashooyinka loo ogoleen qofka xilka hayo, laakiin hadda Soomaali baa noho weli heerkaas lama gaarin imkaaniyaad badan oo dowladnimo inaa weli dul fadhidid. Marka waxaan rajaynayaa sunnadaas soo socotay oo quruxda badnayd oo madaxda halka qayb joogta qaybna maqan tahay, haddee madaxda isbedeshay mar walba waxaa lagu celceliyaa. Inta hadda nool ee Cali Mahdi iyo maxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh iyo Shariife, haddii keligiin ma haddii qayb diida halka ka mid oo Cusablaa ka mid oo madaxda gobollada ruuxadooda in la isbedbedelo waa taqaana. Oo hadda madaxdii hore Puntland keligeed maaha dadka isbedbedelo, dadku waa ogol yihiin in laysdoorto oo laysbedelo, ceebna maaha. Marka aan waxay la tahay Soomaalida waxa la raadinayo waxaa saldhig u ah waa in la helaa degenaansho iyo nabadgelyada hadda jirta inaysan dib u dhicin. Waxaa la rabaa in lagu gaaro wadar ogol iyo isku tanaasi. Afartaas oo labana ay tahay labada asaaska, labana ay tahay wadada loo maraayo, haddii la isla fahmo waxa kale oo xumaanaya way yaraanayaan haddii la helo. Laakiin dadkan dad isisiri kara ma aha. Dadku hadda indho yar yar mufsidne fuul baa wada shidan, dadku meel walba waa arkaan. Marka nin indhihiisu waaweyn yihiin meel aad ka laabanaysid ma leh. Waxaan aad uga mahadcelinayaa runtii gogoshaan dadka dhigay deegaanka Muqdisho. Waa sida la sheegay, Muqdisho waa magaalo madaxdeenna, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay deganayd, waa meeshii cid walba kaan deganayna uu soo haqaltaagi jiro markay dani ka gasho uu imaan jiray weeye. Haddana waa sidii oo dabeecaddaas ma aysan bedelin. Dadka degan oo u badan si hadda loo kala badan yahayba garan maaye, laakiin haddana muddadii la joogay oo hadda dowladdu ay ka dhisnayd waa muuqataa in deganaanshuhu iyo sabirka aad sheegteen waa ficil xaqiiqi oo jira. Laakiin waa sabirna keliyani lagama rabo. Waxaana laga rabaa hoggaanka dalkaa tihiine inaad wax ka qubisaan oo hagaajisaan. Xamar sida u ekaanayso maanta keliya farmaajo laguma haystay, haddii waa joogi jirteen ruuxadiin. Waxaa la rabaa xamar inaa hoggaankeeda la qabto wixii ka khaldan laga saxo oo ay noqoto meeshii wax laga bilaabaya asalka ahayd. Waxna waa sharciga iyo maqaamkeeda, waxna waa muuqaalkeeda iyo nolosheeda. Hadda xataa marka laga tago maqaamkeeda iyo sida noqonaysa ama la dooranaysa marka laga tago, xamar sida hadda ay u eg tahay si lagu raali ahaan kara maaha. Ammaan ma jiro, nadaafad ma jirto, meel walba waa la dhistay. Haddii caasimad Soomaaliya si ku noqoto naftirkeeda in laga shaqeeyo u baahan tahay. Aniga magaalada waa jeclo waa ku dhashay,
abiil waxaan u dirayaa dadka hadda jooga, hadda arrin ma degani magaalada xamar waa la xumeeyaan, maqli jiray xamar xumaynta laga dhaafo oo siday hadda ku sugan tahay wax laga bedelo. annagoo dhanna diyaar aanu nahay, maxaa yeelay qalbigeena iyo quluubteena la jirta xamar, wanaageedaan rabnaa. xamar oo xumaata waa dowladda Soomaaliya oo xun, waa muraayaddii dalka, waa caasimadii dalka. maqaam kasta iyo sharaf kasta oo ugu mudan tahay inay Soomaaliya inteeda kala siisay munaasib u tahay. waxaa intaas dadka Soomaaliyeed laga kiri laayahay war dowladnimada marka la dhisayo waxaa saldhig u ah is-ogolaansho siyaasadeed. tallaabada u xigta waxa weeye sharci in lagu khatamiyo. waxaan sharci lahayn hadhow waa murankeedu badanayaa. waxaan qabaa hadda anigu ma qabo waxyaabo sharci ah iyo waxaas inaan ka hadalno. hadda xaalad adag baan maraynaaye, horta awooddeenna aan isugu geenno dalka siday doorasho u geli lahayd, taasaa saldhig ah. laakiin waxaan ka rabnaa hadhow yaan la cabaadin, dowladda soo socota ay timaado waxaa la rabaa wixii ay qaban lahayd hadda in laisla garto oo aysan isla dhaafin oo sanadka ugu dambeeya aan la cabaadin. waxaan u baahannahay mar walba sanadka ugu dambeeya la yidhaahdaa see isu dooranayna. waxaan hadalkay ku soo gaabinayaa gogosha noocaana in aada loo badiyo arrimaha siyaasadda. waayadan dambe soomaalidu waxay leedahay habeenkiibay ka shaqaysaa, hadda kabacdi waxaan rabnaa siyaasadda maalintii in laga shaqeeyo. xalaal maxaa la oran jiray, daraar baa la qashaa soo maaha. bahashaan haddee mugdiga ah horta naga dhaaf. haddii mugdi lagu jiro dadka shacabka fiktam noqonaya in yaroo habeenkii wax qaybsata waa ogahay. haddii habeenkii layska dhaafo dad badanaa shaqo weyn doona, dhegdheer iyo dhegay shaqo ku. laakiin kuwo kale oo badanaa shaqo helaya dhib ma leh. marka shaqada maalintii ha laga dhigo, dadku saraaxa ha u wada hadlo, waa la kala garbaxayaa haddii ilaahay idinka dhigo. marka taasna waa kaftan. kaftanku maanta waa furan yahay, maxaa yeelay gogol aan kaftan lahayn walaalnimo kama muuqataa la yidhi. marka in la kafta baa loo baahan yahay. fariimihiina si fiican bay noo galeen, laakiin ficilkeeda inaan isla qabanaa rabna waa mahadsantihiin.